waa uun maaragtay waa la fahmi karaya macnaha waa uunalkii tiraab aan ku macnayn lahaa ayaan tix ku macnayn halkii aan tix ku tiraab ku tarjumi lahaa ayaan tix ku tarjumay suuraddaas macnaheeda waana sida tan qoraxda markii la duubo dam iyo laga yeelo baabax. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وادا دا وضيال ميلك استيقظ سوغنتيين ومركلة إيو برنامج كي كولان كبغرفين تا وحمرتكو آه معلن قراء شيخ محمد هرسي ولاد عبد البشير محمد وحكو سوغن يهي بقالة ستوكروم دالك سويدن وحويا كوفي إذا بدن بولي يهي محمد سيدا إذن كم وقتاين باقرون كقدم بيهي محمد وا قراء waa hal abuuray isugu jira in suugaanta tiriya duwaagta qora waa macalin waa nin diinta dhiga maasha allah waa mufti yar mufti dadana buu gabadhaa mufti maxamed xasiin maxamed soo dhawow aad iyo aadna waan ku salaamaya waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu cabdishakuur aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale ee daawan doontaba farxad bay tahay anigoo beryahaba ku gaadayay insha allahu tacaala inaynu kulankan ku kulanno oo aynu ka sheekaysano wax cusub oo aanay dad badani aad u ogeyn aniga lafteeda ogaalkayga maan arag waxyaabahan jecelay inaan kaa waraysto waana bad cusub oo kulleydee in maadaama uu afkiinu yahay af ilaahay baa mahadle aftaa jira oo aad iyo aad hodan ugu xagga halabuurka maadaama inahay bulshadii gabayga inaan awood u leenahay inaynu gabayga wax badan iyo maansooyinka kala duwan suugaanta inaynu wax badan ku cabiri karno si bulshadeenna aynu ugu fudaydino fahanka iyo magaranaysaayeen wixii ay u baahan yihiin wax ka ogaadaan maxamed insha allahu tacaala marar kale waan isku soo noqon doonaa oo sidaa idiin muuqata buwaagta faraha badan ee ka dambaysa habeenno kale ayaynu ka wareysan doonaa barnaamijya insha allahu tacaala taxana noqon doona oo kolba maalinba aynu wax ku eegi doono maxamed xirsi waayo badan buu soo maray waa nin moogtahay waxaweyaan nolosha usoo jabhadeeyey maxamed saa ma oran kara horta indoora la nool yahay hadda aad iyo aad aad iyo aad laakiin imika waxaan u socdaa maxamed inaan ka wareysto arrin cusub oo uu sameeyey oo anigu aan u bixiyey maanso ku macnaynta qur-aanka maxamed saa ma oran karaa dabcan ha sugaamaynta ha sugaamaynta aqoonta iyo diinta aad iyo aad maxamed wuxuu sameeyey maansooyin uu qur-aanka ku macneeyey si fahanka dadka uu kor ugu qaado maadaama dad badan oo soomaaliyeed oo qur-aanka akhriyaan macnahooda uu ku adag yahay oo dadkeenu qur-aanka aad bay u akhriyaan aad baa loogu celceliyaa haddana dadka sharaxaada qur-aanka iyo macnihiisa yaqaana ay dad badan ay aad ugu adag tahay isagoo albaab kaluu furay ah oo maadaama ay soomaalidu suugaan wax ku fahanto in suugaan wax loogu sheego marka maxamedow waa kusoo dhaweynayaa waxaan jecelahay horta su-aasha koowaad bal dad inaad ka jaahil saarto qur-aanka iyo gabayga waa la kala ilaalin jiray marka arrinta adigu ma fudbo cusub baad u heshay in qur-aankii iyo gabayga ama suugaanta laisgelin karo mise waxa weeyaan waa wax kala duwan oo magaransa sidii ahayd maaha bal arrinta ayaa sharaxaad ka bixi horta aad iyo aad baad umahadsan tahay cabdishakuurow horta shicirku waa shay jira oo ah waa nooc ka mida suugaanta noocyadeeda kala duwan qayb ka mida weeye suugaantuna guud ahaanteedba ama ha noqoto mid afka laga sheego ama mid ficil lagu muujiyo amaba mid markaa maaragtay gacmo lagu sameeyo waxay doontaba ha noqoto waxa weeyaan uun nolosha iyo qurqurxinteeda oo inta badan qurux bay ka tarjuntaa suugaantu markii uu qur-aanku soo degay ee diinta islaamku ay cusbayd wuxuu ahaa qur-aanku wuxuu ahaa wax cajiiba oo luqadii carabeed luqada carabiga kusoo dego fusxada ah dadkii carabta waqtigaa noolaana waxay ahayd casri dahabigoodii luqadda oo ay ku suugaanta ku gebi jireen oo khatar ahayd marka waxay yidhaahdeen waxaan uu akhriyayay maxamed waa gabay waa gabay waxa u yaqaaneen
waxaan nebi maxamed akhriyaya waa gabayba yidhaahdeen oo marka ma aha waxay garanayaan dadka u sheegaan oo nebi wuxuu yidhi waxa waxyi baa igu soo degay ilaahay baa subxaana watacaala waxay ii soo dhiibay melku jiriir buu igu soo dhiibay fariin baa idiintii fariintuna waa qur-aankan ee dhegaysta markuu akhriyeyna waxay idhaahdeen waa gabay waa shicir bay yidhahdeen marka waxay doonaya dadkii wax shaacirkan waxaa lagu yaqaana nin fanaan un buu ninka shaacirka ahi wax qurux badan wuu cabira laakiin inta badan shucarada waqtigaas iyo shucarada waqtigan joogtay inta badan waa isku nuuco waxyaala caalamada kale hawooyinka ayaa la jiita ayaa jiitay inta badan qaar dagaaloogayaal bay ahaayeen qaar dhinaca fasqay ku badnaayeen shicirku been ayaa ku jiri jirtay faan baa ku jiri jiray dabadna waxay dabcayna qur-aanka u nisbeeyaan shicirka laakiin ilahi subxana watacaala waxa uu siyaabo badan buu arrintaasi u aanfiyey oo qur-aanka dhexdiisa ugu aanfiyey ma huwa biqowli shaacir qur-aankani ma aha qowl qof shaacir yidhi nebiga qudhiisaa la yidhi shaacir maaha wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagi lahu maba nebigu maxamed maba yaqaan baa la yidhi shicirka mabaya shaacirra maaha manaanaan barinba marka arrintaasi waxay keentay guud ahaan weliba waqtiyadii dambe in shicirkii loo qaatay inuu sidiisa u xun yahay oo marka laga fogaaday laakiin sidiisa ma uma xuma shicirku oo shicirku waa hadal caadiya oo marna maxaan ku dhahdaa dembina noqon kara hadal mubaaxana noqon kara khayrna noqon kara oo waqtigii nebigu masaajkiisa laga tirin jiray oo laga gebi jiray nebigu cadowga u adeegsan jiray asxaabtiisu masaaj ugu yeeri jira mimber baaba uga dhex sameeyey masaajidka asxaabtiisa qaar ka mid a mimber ay ka gabiyaan laakiin waxaa la aanfiyey in uu qur-aanku yahay shicir taasi horta ahayd sheekada asalku ee markii hore arrintan imika cusub ee ah inaan anigu tarjamaadii marka intaana maxamedow halkaa kusoo degin qur-aanka maadaama iyagu marka hore ade carabtu ahaayeen saad u sheekeyday aad ugu xeel dheer xagga afku ma garanaysaa af carabiguna afafka culculusa ka mid yahay weliba xagga suugaanta in qur-aanka laga leexiyey inaanu gabay ahayn ayaa maogtay marka hore ayuu ahaa budhigu macnaha hadalkoodii sheegashadoodii baa la anfiyayo meesha laga saaray oo ah hadalkanna waa shicir hadal caadiya maa waa shicir ninkana waa shaacir nebi maxamed waa gabyaah ayay yidhaahdeen markaas waxa la yidhi kana shicir maaha nebi maxamedna shaacir maaha laakiin in la yidhi sidaasi may u ahayn shicirka qudhiisa ceeb umay ahayn waayo nebi maxamed waxyaalo kaleo laga anfiyey baa jira oo waxay yidhaahdeen cilmigan waxaan unoo sheegayo qolo kalea waxaa jira wuxuu ka keenay kutubihii hore oo uu kasoo minguuriyey waa loo soo yeedhiyey markaasa ilaahay subxana watacala wuxuu aayad qur-aana ku yidhi wamaa kunta ha ilahay subxana watacala nebi maxamed wuxuu ku yidhi maad ahayn mid kitaabkan hortay wax qori jiray waxba ma qortid gacantaada weliga waxba kumaad qorin baa lagu yidhi in lagu yidhi nebiga gacantaada waxba kumaad qorin macnaheedu ma aha inuu qoraal wuxuu yahay laakiinse waxaa laga aanfiyayay maxay sheegashadoodiisaasatana waa taasoo kale maxamed inteynaan taada u iman adigu xilliga asxaabaha ama xilliyadii ka dambeysay intii aad baaritaan samaysay miyaad heshay cid qur-aanka suugaan ku macnaysay ma arkin cid qur-aanka suugaan ku macnaysay oo si ahaantaa yacni intay arkay markay doonaysa inay tafsiirkii oo kale sharaxaan si dhammaystiran laakiin aayado gaara mawduuc gaara oo aayadi ka hadlayso sidaasoo kale waan arkay ama risaaladii ay aayaadkaasi sheegayeen oo la suugaameeyey af carabiga waan ku arkay laakiin in maaragtay suuratu heblaayeynta la qabtay gebigeedaba nadmi loo rogo kale maan arag marka nuxurku waxa weeyaan macnihii erye caadiya lagu sheegi lahaa ayaad adigu iyagoo suugaanaysan ku sheegtay sidaas weyaano inagu hadda waynu tarjamaynaa qur-aankii baa la tarjamayaa waxaa loo turjumayaa macnihiisii laga fahmay baa luqad kale loo turjumayaa soomaali la yidhaho markaasaa suugaan laga sii dhigay markaas in tarjamada macnaha la tarjumayo macnihii aynu u turjunnay ayaynu suugaamaynay qur-aankii dee qur-aanku suugaanna maaha waana gaarkiisa markii culimmada la waari la weydiiyey arrintaa su-aashaasi waa su-aal waarida
oo majaamiicda islaamka iyo culimada waaweyn islaamka fiqiga awaa la weydiiyey su-aalo noocaas oo kale ah, wax dhibaatina kuma jirto, haba yaraantee iska badaayay laga yaaba inay wax qurux badan u ahay sida fahanka ummaddu ahayn fahanka uu qur-aanku xambaarsan yahay sida ugu wanaagsan ee dadku u fahmayaan in loo gudbiyo ayaa muhiim ah. Marka maxamed, waa inaan lagu fahmin inaa qur-aankii ku maasootay, laakiin waa inaad macnihii qur-aanka tarjumaaddii qur-aanka ku maasootay. Turjumaaddii ayaan ku maasooday oo halkii aan nasri ku tarjumi lahaa ayaan nadmi ku tarjumay, caynkaas weyaan, halkii aan tiraab ku tarjumi lahaa ayaan tix ku tarjumay. Maxamed, adigu markaad ku noqoto aad dib u yar noqoto, goormay kugu dhalatay inaad sidan samayso, inaad qur-aankii? Horta waa laba marxaladood oo kala duwan. Mid ahaan, runtii intan aan baabka qoraalka ku dhex jiray, waxa hindise ugu soo dhacay baa jiray waqtiyadii 2000 iyo meelaha 5-6 oo ahayd in aan sameeyo silsilad aan u bixiyey soo dhoweynta fahanka diin islaamka, waayo dadkeennu iyagoo weligood muslim ahaa ayaa haddana waxaad moodaa inuu culmigoodu islaamkii culumta islaamka ay ajanabi ku tahay culumta kale oo aanay cilmi dhagoodu ku hayaano weli ay caame ka yihiin. Qof takhasusa u aada mooyaane haddana aanay waxba ka garanahayn weli. Waxaan sii markaa taa asbaabaha keenaya waxaa ka mid ah cilmigii diinta oo aan deegaamaysnay, macnaha afkii soomaaliga ahaa aan ku qornayn ku tarjumnayn, oo marka aan guri kasta saa isaga oo qof isagoo aan meelba aadin kitaabkaa ku jira shelfiska intuu la soo baxo kabar kala soo baxo kitaabka intuu akhristo fahmo macnihiisa ugu taasaa ka maqan ayaa igu soo dhacday. Marka waxaan damcay inaan sameeyo silsilad la yidhaahdo soo dhoweynta fahanka islaamka. Qaabkan hindise wuxuu ahaa qaab su-aal iyo jawaaba, dabadna waxaan ka bilaabay kitaabka la yidhaahdo baabka la yidhahdo Arkaanul Iimaanka, in su-aal iyo jawaab ka dhigay 2006 meelaha soo baxay 2046 su-aalood baan Arkaanul Iimaankii 6 tier u rogay, mid walba su-aal walbana jawaab yar kooma ka bixi. Marka qofkii af Soomaali ku akhriyay wax yaro fudud, haddana nuxurkii caqiidada islaamka halkaa u ka helay. Haddana waxaan ku xigsiyey kii labaad oo ahayd isdaahirinta muslimka su-aal iyo jawaab oo isaguna lamid ah, oo 2022 su-aalood oo dahaaradii iyo nadaafadii iyo weysadii iyo meydhashadii ku saabsan. Marka halkaas anigoo wada taas hindise gaarab ahaa, marka ilaa 16 baab baan qorshaystay inaan ku sameeyo. Waqtigu dhamma uu socday, mashaaqisha adduunka iyo howlihiisuna way iska badan yihiin iyo duruufihiisu, anigoo kusii tiigaalin baa haddana waxbari dhexaas igu soo dhacday oo waqtigaa 10 sano ka dambeysay inaan tarjamad ku sameeyo juz cama. Markii aan turjumada juz cama marka waa 2016 meelaha 2016 meelaha shantii ha 2016 ayaan hawsha bilaabay. Marka markii aan taas sameeyo turjumadaas, macno kale ayaa ii soo baxay runtii, waayo marka shay ku noqnoqoto qur-aanka hortu, inkastoo macnaha aqoonta markaad fahantaba ay cajiib tahay iyo kuxurinteedu, haddana qur-aanka lagama daale ee marka soo akhrido wax dheeraada baa kuu soo baxay, mar walba cilmi dheeraada, marka dhadhan bay markasta ku yeelanaysa. Marka turjumaada muddadii aan ku dhex jiray dambe juz cama ayay igu soo dhacday fikraddani, fikradahaana igumay soo dhicine aniga oo macaansanaya suuradihii aan turjumayay qaarkood. Ayuu bay igu soo dhacday un ida shamsu kuwirat, qoraxda markii la duubo, waayo turjumaadii aan ka fikiray nabiga haydun baa suugaan carabay u noqotay. Magaasaasa suuraddii ku samey. Marka dad baan u akhriyay, dadkii aad bay u jeclaysteen, markaasaan haddana suurad kale sameeyey, waa la sii jeclaystay, markaasaasay heshay kudi ku dhacday. Marka waxaa kuugu horreysay wayda shamsu kuurad, marka ugu horreysay ee adigoo tarjumaadkeeda ku jiraad heshay eryada taxaysan, waad ka sii socotay marka ma waxaad ku hakatay suuradda mise albaabka kuu furmay? Albaabka ay furmay haddana muddo ka bacdi baan ayaa saasoo kale uun anigoo sii wada ayaa ida shamsu ida samanshaqat, juz cama baan haddana mar labaad
ترجمات ku sameeyey sidoo kale ku sameeyey iyadoona sidoo kale u macaanaatay runtii waan sii waday markaa waxaan aayad kursida oo habeen walba la akhriyo habeen walba akhrino markuu si seexanayno salaad kasidaba gadaasheeda akhrino ayaan dabcan haddana ballan isku dayay iyadana maasha allah cajiib bay usoo baxday haddana faatixadii baan akhriyay caajiy weji kale oo iyadana ii soo baxday macnaha aada fududana waa lagu qaar baaba qaatay oo markaa maaratay ko soo duubay dhallinyar kala duwan saasaan ku sii waday ida sama markaasa waxaan waday haletaanka xadiid haddana ida sama sabaxisna rabbi kale cala saasay dhinahaasaan hadda ka shaqeeya marka markaad tirada markaas u geyso wax weyn waa imsa suuradood oo jiscama iyo hadda yar waxaa tarjuman afar suuradood oo jiscama faatixada iyo aayad kursida maa sha allah xilliyadoodu sidee bay intay u dhexdhexaysay matala markaa tiraa labada xilligu kugu bilaabmay xiligay bilaabdeen iyo xilli inkastoo daana isku xigtigeyn oo maqlasa ha maadaama waana ahayn qasdan ma aha qasdi sheekadani anigoo yani intan u fadhiisto suurat bilaya la soo bax ma aha aniga oo akhriyaya ayay u dharanaysaa marka markii ugu horreysay 2019 bay ahayd tii ugu horreysay inta kalena way ka dambeysay oo waa intii kasii dambeysay bay noqonaysaa marka 2019 ayaa ugu horreysay inta kalena way ka dambeysay maxaa ugu dambeeyey waxa ugu dambeeyey sabbix isma rabbika alacla oo aad iyadana goorma ka faraxayiyaduna waa sebtember 2022 maasha allah waaba yani waa waqtiga kama soo wareegin marka bal waxaad ka sheekaysaa qofku markuu maansa tirinayo dee waynaad ergeysu geygeyso waa inaad adigu jeedadaada keento laakiin markaad qur-aankii aad ku macnaynaysa ee maganaysa ay macna ahaan bal sidaad ugu fadhiisanaysa iyo helista ereyada iyo bal kayar sheeke arrintan si fiican waa laba siyoodo markii ugu horreysay sharax caadiya markaaida shams kuwirat markii ugu horreysay sameynaya oo kale macnaha ereyga qura kumaan koobnayna waan faahfaahin baa ku jirta aayad kasta lakiin markii dambe waxaan isi alla ilahi mala waxay ku fiican tahay inaad macnaha oo qura macnaha iyo isku fadhiisiso marka waan ka noqday dabeedna waxaan ku wada fadhiisiyay dhammaantood waa qofku waxaan isku dayayana bal qofku haddii la akhriyay uu garan karo aduu carabi hore u yaqaana tafsiir aayadan ujeedo iminka albaabaa kuu furmay jiscama iyo aayad kursida iyo faatixada oo iyadu labadaasoo jiscama ka baxsan baad samaysay tarjumaada qur-aankana waxaad samaysay waa jiscama iyo iminka jistabaarigaad waddo maasha allah isagoo aan weli soo bixin marka iyada maansada inaad kusii macanaysay miyaad sii wadaysaa mise iminka waad kasoo yar maadaama kor loo sii socdo makasa suuraduu sii dhaadheeraanayaan si fiican horto se jiscamaada hortoona si aadu tuwada dhamayso runtii horta waa inaan ku sheego waa inuu maansada maxay ahayd maansada dhehun lama yidha way ugu soo dhacay dayo kale weeyaano sugaantu way ku xantaxanto wax ku xantaxanteynaya oo dareenkaaga hoose ayuu shaygu qaadaya markaasaad samaynaysaa marka inta badan markaan suuraha akhriyayo ayay igu dhalanayeen may ahayn waxaan intan u fadhiistay qalinii buug soo qaatay maanta waxaan samaynayaa suurat ibraahim niyad ahaan markaan arkay quruxda hadda waan jeclaystay inay alla ilahay talow ugu yaraan suurad jiscama talow inay saan wada ahaa aad ka dhigto hamigaaga ha gasho laakiin iskuma dayo oo iskumana dayin iyadoo aanay xantaxantadaasi si dabiiciya iugu dharaanin inaan qarniyo buginta qaataan ugu aan isku dayo inaan sameeye waxaan doonayay ina sidaa dabiiciga akhriskaygaa badan marka igu soo dhacdaba horta inaan jiscama ahaan aan dhammaystirin insha allah laakiin sidaa u sheegtay inaanad dul fadhiisan laakiin markaad akhriyadaad dhadhansato kolba aad tii kugu soo baxdaad ku samayso fikradaa guud ee de mashruuca guud ee ah soo dhaweynta fahamka diin islaamka iyo ere bixin kale oo ah la yidhaahdo deegaamiinta deegaamiinta aqoonta deegaamiinta aqoonta
ama ha noqoto diin islaamka ama tan maadigaabe in aqoontii la deegaameeyo oo laga dhigo wax se lagu deegaameyn karaa waa inay afkeennii gasho marka waa inay qofka caadiga cadhigiisa la jooga oo maarata xallin karo masaa'il kala duwan afkiisa ku xallin karo maasha allah maasha allah bay waa hawl culus waxaan jeclahay iminka inaynu ku bilowno suuraddii ugu horreysay ee aad albaabka kuu furtay adiguna inaad ku furto haddii ilaahay ka dhigo maansooyinka marka saad u sheegtay waa xaween ida shamsu kuwirad marka kusoo dhowow erayada waad isku xigsiin doontaa haddaad hordhac u samaysana waad u samaynaysaa hadhowna wixii sharaxaada kadiba gelisana waynu geli doona insha allah aadi aad baad u mahadsan tahay ida shamsu kuwirad turjumaada ama maansada ama maansaynta macnaha suuradda ida shamsu kuwirad aan ku maansayay afka soomaaliga waxaa soo baxday 2018 bishii sagaalaad 2018 runtiina waa uun maaragtay waa la fahmi karayaa macnaha waa halkii tiraab aan ku macnayn lahaa ayaan tix ku macnay halkii aan tix tiraab ku turjumi lahaa ayaan tix ku turjumay suuraddaas macnaheeda waana sidatan qoraxda markii la duubo dem iyo laga yeelo baabax markay xidigaha dusheennu ka daataan meelahooda ilayskooduna ku daayo markii buurahan dangeegsan dareer uun lagu yidhaahdo markii la dayaco horweynta danayntii maal adooyo markii bahalaha didaaya dugaagoodiyo ugaadha duurjoogta la soo aruursho markuu dabka kaco badweynta hulaaqooduna istaaro markii dadka noocyadooda qolaba dhinac laysu markii dadka noocyadooda qolaba dhinac loo dareersho wixii isdabaysta maanta markii daca laysu raacsho markii dulmigii haweenka qabli ifka lagu duleeyey la duudsiyey qiimahooda la furo dambi baadhistooda wixii lagu dilay la toydo markii dadka loo bayaansho diiwaankii camal falkooda dabool weeye dusheenna markii samada la diiro markii doobira cadaabta la oogo dabkii jaxiima jannadu waa doog udgooni markii docda kale la keeno nafiyo meeshay ku duuli wixii u diyaarsan haatan dareentu way ogaatay xidigaa damdamee qarsooma haddana degdegee waxaadha habeenku markuu daboolmo amaba dabayaaqi joogo markuu dildilaaco waagu ayuu daa'inkeen ku dhaartay duluucda dhaartuna waxay tahay in diin weeye qur-aanku kalaam yahay eebbe dooray inuu daahow rasuulka kusoo dejiyo u sheegay dirane malagu awood leh oo uu alle darajo siiyey mid daacada uun la diidin la soo dirahani ma waalla bilaa daah buu korkiisa ka daawaday oo dhegaystay daliilka barhmuu khabaysan wax loo daah furay ma leexin iblays dayra awarkiisa kumuu darin weedhihiisa xagga u diday saandadow daliilkani maaha sheeko dikriga weeyaan adduunka dariiqa inay ku toosto ciddii doonaysabaa leh haddaanse ilaahba doonin ma dooranaysaan xanuunka wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allahu rabbi alcaalamiin ayaa ugu dambeysa suuradda ida shamsu kuwirad maasha allah maasha allah subxaanaka ya caliim sharaxaadi markasi marka haddii aad eegto tusaale ahaan oo kale qoraxda markii la duubo dam iyo laga yeela baabax ida shamsu kuwirad markay xidigaha dusheennu ka daataan meelahooda ilayskooduna ku daayo waida nujuumu kadarat markaaeegwaida nujuumu kadarat maxaa la yidhi waxaa la yidhi waa markay madoobaadaan xidiguhu waxaa kaloo la yidhi waa marka ay soo daataan xidiguhu
marka inay madoobaadaan iyo inay meeshooda ka daataan labadiiba marka waan ku kulmiyo markay xidigaha dusheennu ka daataan meelahooda ilayskooduna ku daayo labadana daliil baa loo hayaa inay damayaan iyo inay daadanayaan waidan nujuumu tumisat baa meesha taalla iyo intasarat way taalla waidalkawaakibu intasarat ayaa iyadoo taalla markii buurahan dangiigsan dareerun lagu yidhaahdo waida aljibaalu suyirat markii buurihii la socodsiiyo markii la dayaco horweynta danayntii maal adduunye waida alcishaaru cutilat markii bahalaha didaaya dugaagood iyo ugaadha durjoogta lasoo uurusho waida alwuxuushu xusharat markuu dabka kaca badweynta hulaaqooduna isdaaro waida albixaaru sujarat markii dadka noocyadooda qolaba dhinac loo dariirsho wixii isdabaysta maanta markii daca laysu raacsho waida annufuusu zuwijat markii dulmigii haweenka hablii ifka lagu dulleeyey la duudsiyey qiimahooda la furo dambi baaristooda waida almawuudatu su'ilat wixii lagu dilay la tuydo biayi dambin qutilat markii dadka loo bayaansho diiwaankii camal falkooda waida suxufu nusharat dabool weeye dusheenna markii samadaa la diro waida samaau kushitat markii doobira cadaabta la keeno la oogo dabkii jaxiima waida aljaxiimu suxirat jannadu waa doog udgoone markii docda kale la keeno waida aljannatu uslifat marka halkaas maxaa ku dhacaya calimat nafsun calimad nafsu ma axdarat nafya meeshay ku duuli wixii u diyaarsan haatan dareenta way ogaatay marka waa sidaas weya suurahaas isu leeyihiin aayadda iyo macnaha maasha allah maya waxa weeyaan waa inan waa isku dhuuq weeye maganasa la oran jira isku dhuuq waayo qofku waxa weeyaan dadka qaar baa tixda wax ku qaata dadka qaar baa macnaha caadiga maogtahay daydin iyagu wax ku qaata marka fahamkii ilaa xad baad soo dhaweysay maasha allah wayaan waxaweyaan anigoo dee afka daawadayaasha ku hadlaya aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa shaqadaa weyn aad qabatay iyo hawsha culus ee magarasta dee aad ka soo baxday iyo si aad fahamka usoo dhaweysayda